هذا رتل سور دجين حديث لجوه ده هلين وحي مقضي هوري على دين ده الدفرين متجرو وح جاجا يان. بعيد أرسادي يا تكيسي هنطور ربان الكوة غير ربان الكريس سجور ربان بعيد أرسادي يا تكيسي هنطور ربان الكوة غير ربان إن تلابة النية تلابة إنه أي إسلام السودان ودلكو كما مارمو إرسال كيان لوما بحن بين إيه بلاي إيه فتنتنا لوما بحن وأتكا أدكتين وأنكا ولا أدكنا وحبنا ما يهري كران ما جوجين كران هرو مركينا ما هكين كران جعيل كودن كينا ما هو جوكسن كران حتى رمت اللي سربيقين حقيق لقى ودا هاللين وحي مغدى هريال حتى يدفيرين انه مجير وحقا قيال نكي عندها اسكا قبانا يا اسكا اي جفتا لوي عداري دي حاكين جبوتي ما يكساتين يقلنا ما يكساتين هالكا شالي جوغنا ايو هالكا انت تاغناي عبينو عداري جيرين يكسكو هايين السلام عليكم هالكا حسين عمر عندو هاي عادي عدوان ما سنت هادي يو تيم كاكولو شقي ورسن تي في لمان تيم بقى horta dadku de balanka xamdiirin balay qanaay magacayga waxa la yiraahdaa xamdi yusuf musalirada hadaan u tulo soo dhigin xaqiiq laga wada hadlayn wixii muqday hor yaal haday dafirin indhuhu ma jiro wax laga yaan dawladda hees cusub oo dhawaan ku qaaday fanaanka dad yar ee xamdi oo waa fanaan kamida in hoballada in afarta mar ee Djibouti Hamza Umarti ugu yahay caawada dawladda barnaamijka martida caawada Warsan TV dawladda toos degay maray dadabe Hamza ku soo dhawaa Warsan TV ugu horeen bal wax naga waranta qisada heeskaasi Assalamu alaykum Okay Hassan Umar andow hay aad iyo aad baan maasan tahay iyo tiimka kula shaqeeyay Warsan TV dhamaan tiimba horta dadku de balanka Hamza Hirin bal yaqaanay magacayga waxa la yiraahdaa Hamza Yusuf Musalirada heeska qisadiisa hadii aan ku galno walaal hees ku dhowa hees ka hadlaya deeman garatay in marxaladii uu wadankeenu soo maray iyo wax qabadkii deeman garanaysay in madaxweynuhu garanaysay in halkii uu ka soo dhaqaaji halka aan maanta joogay halka aan maanta joognay kaas anti adi ad magarna saay meena badan xambaarsan heeska eeydiisa waxa kale abuun xaqna ugu salaamayo arsuna lana awandaha gaas leelahow awandaha abdi gaas lixinka waxa la abdillaahi geesaale hirab abdillaahi bosis muusiga waxa tumay fahd anis أتكنا غانية وكا غوالين وحي مغلى هريال عدي دفيرين انجوه ما تشيروا حقاقيا
sardigin xaqiiq laga wada hadlayn wixii muuqda ee horyaal haddayda fiiraynin duhu ma jiro wax hagaagaya يا حاهلين تبوكي ما يكساتين ديقاتنا ما يكساتين هالكان شالي جوغني ايو هالكان مان تتاقن ناي عبينو عداني جيرين ييسكو هبيه ويي عداني تيا حاهلين تبوكي ما يكساتين ديقاتنا ما يكساتين kashalay jogne iyo halka anta taaganay abeen ma taanay jirin yeesku hayi soo hagmay caalamkii awada dhulka reer jabuuti waxaad diga ku hirgelay kumay iman hawl yaraan soo hagmay caalamkii awada dhulka reer jabuuti adakad ku hirgalay kumay iman hawl yaraan hadarayta ya xahilin jabuuti ma yigsateen digirna ma yigsateen hogan u tacad iyo dadkani hayin buu rabaa yey waya aragoho Sada mel fukurava Ma'i har sediyo Yadki si han turava Alku uwa dayiravan Dalkani isa gurava Ma'i har sediyo Yadki si han turava Alkuku wa dayiraban Dalkani isa guurawa Waati Hamzi Bulaad Kawaranta Heeska Cusub ee Samaysay Maxalli Wadaagsan Gudaha Reer Jabuuti si uu Pakistan midnimada iyo wada jirka Reer Jabuuti Su'aasha labaad hadii aan ka jawaabo aan Alshino Hortaan waxaan ahay de magaranaysay dhalintii de magaranaysay ku dhalatay wadanka aan ku soo barbaartay ku hana qaaday oo nabada ay jirto ma garatay marka waxaan aaminsanahay in diyaarta nabada waxaan siisan karnaa waa ugu jirin ma garatay wax walba nadaa inaan ma garanaysay ka horreysinayatay marka bulshada reer Jabuuti waxaan ku guwaaginayaa inaan nabada noodkeeyaan midnimada qaranka la adkeeyo ku dadaalno ma garanaysay in nabadda sanwad keenay lahayn maanta duruufaha ka jira oo aan arkaynaa dee in wadamada jaarkeena iyo gudahaanba degmada marka siduu deegaan ku lahaa ma garanaysay in heeso jirtay uu sameeyay boon amre iyo uri hadaan nahay dhalintii dalka hadaan nahay dhalintii dalka duruufa maanta yaalla markii aan dunida eegnay idaylaba waxaan doorbidnay dalku in nabada haado degeni xasilooni waarta marka ilaahay nabadahnoodkeeyo ilaahay nabadahnoodkeeyo ilaahay mugaransahay laxuninaan u daayo dabal heeskaasi cusub waxaa qaaday fanaanka Xamsi waxaa marti ku ahaa caawa barnaamijka martida caawa Warsan TV nagala socod dhammaan Warsan TV YouTube iyo Facebook Xuseen Cumar Warsan TV diridawa Ma'i har sediyo dadki si han turaba Alku uwa dayiraban dalkani isa guraba
horseediyo dadkiisi hantuu rabaa halkuu waday rabaan dalkani isagu rabaa inaan tallaabadeennu iyo tallaabadeennu ay isla socdaan waddanku kama maarmo cirsankayeen looma baahno بين إيه بلاي إيه فتنتنا اللوم بحن وعد كا أدكتهين وعد كا ودا أدكنا وحبنا ما يهري كران ما جوجين كران هر عمر كينا ما هكين كران جعيل كودن كينا ما هر جوكسان كران حتى رمت اللي سر بيغين حقيق لغا ودا هلين وحي مغدا إيه هريال عزيد فيرين إنه تجير وحقا قيا لنك إنها إسكا قبانا يا إساق أي جفتا وي حتى نيدا يا حاكين جبوتي ما يكستين ديكنا ما يكستين Kashalay jogne iyo halka manta taganay abeno adane jirin ye isku hayi adane taya hahin jabuti maik saten digna maik saten ogan u taad iyo dalkani hayim bu raba ye waya arago ho Sada mel fukurava, ma'il arsediyo, datkisi hanturava, alku wadairavan, dalkani isagurava, ma'il arsediyo, datkisi hanturava. Alkuu wadayi rabaan, dalkani isagu rabaan